مسؤولينتها قعانتا كو هاي مسجد ديسان كدوا سدح قرني او كو يالا دقمدا بارقال ايا مسلمينتا وحي اغو باقيان اني كاقيب قاتان دي اعترك مسجد كاسي سيدا مركلا واربحينتان ومقالة بوساسو انو غصو دير يوم محمد ديق عبدالله هالكا الصومالي جنة الوصو الرماع مسؤولين تقعانتا كو هيا مسجد صادقين او كو يالا دقمدا بارقال ايا مسلمين تا عالم كا كدغن ايا دادكا اسلام كا اي صوماليات وحي اغو باقين يعني كاقيب قاتان دي بدو يعتير او باهن يهي مساجد ان كدو سادح بغر وصنو دسمي سكرو او كو يالا دقمدا بارقال داهر فاتح محمود وا مسؤول كا مسجد قاتسي قعانتا كو هيا او دياشا ديگان كان كم بدا ايا كاور بحيي ان مسجد كان او يهي مسجد قديميا اسلاماركاسينا تاريخ فكولي dulka baargal iyo Soomaaliya isla markaasina u baahan yahay dayactir ballaran aniga waxa magahay waxa la yiraahdaa Daahir Faatix Maxamuud atan ka sheekay masaydkan taariikhantiisa saydkan waxa weey masayd wuxuu ka mid yahay masaydada ugu horeeyay baargal ee laga aasaasay markii magaalada la aasaasay la digay saydada la dhisay ayuu ka mid yahay taariikhdiisuna waa masajid aad iyo aad u horeeyay oo jireena wuxuu ku sinaa ila bilowgii magaalada Baargaal ila laba qarni ayuu ku dhawaanayay inta uu jiray hase haate hadba dad baa gacanta ku hayay hadda mar ayaa maarta ismiisa iyo maarta la jididay oo la hagaajinayay 1900 iyo 2004 waxay ka dambeeyay saytkan hal mar ayaa la jididay oo dib loogu noqday dhismihiisa masaydkan wuxuu ka dhisan yahay ku kooban yahay dhismihiisu wax la yiraahdo dhoobo madax laga dhigay oo la qalajay iyo wuxuu ka kooban yahay qoryo ah hayaabaha waayada horeeto gudaha lagu dhisan jiray iyo masaajidada masjidkan oo muuqaal ahaan dhismihiisu yahay mid qadiimi ah isla markaasina meelo fara badan oo dhismihiisa ka mid ay burbureen ayaa u baahan caawimaad ka timaada dadka Islaamka taasi oo masjidkan lagu dayactiri karo marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta ee filinkan arka masjidkan awliista iyo dhammaan dadka u dhashay degmada Baargaal iyo dhammaan muslimiintaba wixii ka qayb qaadan kara masjidkaas dhismihiisa inay ka qayb qaataaniin maxaa yeelay waa dhismo furan waa shaqo furan oo ah sadaqa jaariya muslimiintu ma kala lahaa waa bayd ilaahay lagu cibaadaysanayo waa baydka ilaahay ka mid yahay baydadka ilaahay ka mid yahay muslimiintuna ma kala lahaa dhammaan muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inay masaajidkan kala qayb qaataaniin hawlihiisa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa caawimaada masjidkan lagu dayactirayo waxay ku diri karaan akoonka shaashadda ku qoran ee bangiga Iftin iyo sidoo kale oo kala xiriiri kara telefoonka shaashadda ku qoran Maxamed Cabdulla TV-ga Caalamiga Soomaali Channel Wasaaso